in premier waalidku oo waa bangi dhameystiran oo qofka u saamaxaya isagoo aan xaruntii iman inuu maamusho xisaabaadkiisii bangi iyagoo akoonkooga ku xidhanaya sidoo kalena raacaya maxaan ku dhaadaayay kaadhkoogana ku xidhanaya ku maamulanaya xisaabaadkooga marka waa bangi dhameystiran isaga laftigiisu waxaa iyagu halkan qayb ka ah carwo ganacsiyeedka tobnaad ee somaliland shirkadda premier bank oo aalaabaha lagu yaqaano lacag dhigashada iyo weliba sidoo kale adeegyada loo yaqaano a t m-ka ee goob kastoo aad joogto aad lacagaha kagala bixi karto haddaba xuseen xasan xuseen oo isagu ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi ayaa haddaba barbarkayga taagan xuseen ugu horey waa kusoo dhoweynayaa m t v baan kusoo dhoweynayaa bal hadda maxaad bulshada macaamiishiina ah iyo weliba sidoo kale macaamiisha cusub idiin noqonayaba aad u haysaa premier bank ahaan waxaanu door weyn aanu ka qaadanay carwo sanadeedka 2023 ee ka qabsoontay magaalada hargeysa gaar ahaan hotel mansoob premier bank ahaan waxaan ku soo bandhignay adeegyo waaweyn oo runtii qaarkood ay ku cusub yihiin maxaan ku dhahdaa dalka waxaa ka mid a markii ugu horreysay inaanu soo bandhigno waalad ku shaqaynaya somaliland shilin oo aad ku sarifan karto wax ku iibsan karto cid lacag ugu diri karto sidoo kale aad lacag ku heli karto sidoo kale waxaan soo kordhinay waalad san oo runtii qofka u saamaxaya isagoo moobilkiisa isticmaalaya inuu dunida in ka badan 110 dal uu lacaga u diri karo waxaan kaloo aan carwada keenay runtii kaadharkii kala duwanaa ee wall eletka lahaa ee business cardiska lahaa oo markii ugu horreysay la furo oo institutionska kuwa maxalliga ah kuwa internationalka ah iyo kuwa kombaniyada laftigoogaba iyo kuwa dawligaaba loogu talagalay inay ku shaqaystaan sidoo kale waxaan runtii aanu keenay kaadharka classica oo 700% aan discon aan ugu talagalnay macaamiisha inay maxaan ku dhahdaaye ay ku helaan oo $3 oo keliya ah kaadhkii halkan baa lagu daabacayaa a t m-kii halkan buu yaalayaa waxa weeyaan adeegii bangiga oo dhammaystiran ayaan halkan ku haynaa qofku uma baahna inuu xarun tago halkan buu imanaya kaadhkii halkan buu geelaya waa loogu daabacayaa akoonkii waa loo furayaa a t m-kiina waa isticmaalayaa marka bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa adeegii oo dhammaystiran ee ay bangiga uga baahnaayeen inay ka helayaan carwada intay socoto iyadoo weliba discoono waaweyne ay jiraan marka dadka taasaan ugu baaqina waxaad ka dhawaatisay inaad shilinka somaliland xataa aad usoo kordhiseen shacbiga reer somaliland bal shilinkaasi hadda siduu u shaqaynayaa goobo intee leeg buu ka shaqaynayaa macnaha lacagta dollarka ahayd oo qof kula bixi lahaa intee ayuu ka goosanaya maadaama oo central bank uu soo rogay regulation ah $100 wax ka yar inaan maxaan ku dhahdaa mobile ahaan aan loogu diri karin waxaanu samaynay maxaan ku dhahdaa ab qayb somaliland shilin ku shaqaynaya uu qofku xanjada ku iibsan karayo $500 diri karo $1000 uu diri karayo aan lahayn maxaan ku dhahdaayay commission iyo wuxuu bankigu ka qaadayo sida mobile paymentsku shaqeeyo ayuu waaladkaas ugu shaqaynaya waana markii ugu horreysay ee lagu adeegsanayo marka goobaha ganacsiyada basasraaca qaybaha waxbarashada dhammaan waxaan ugu talagalnay inay waalad shilidka isticmaalaan sidoo kalena xataa kombaniyada waxaan ugu talagalaynaa inay maxaan ku dhahdaaye ay ku isticmaali karayaan mushaharaadka ay ku bixin karayaan iyagoo akoonkooga ku xidhanaya sidoo kalena raacaya maxaan ku dhahdaaye kaadhkoogana ku xidhanaya ku maamulanaya xisaabaadkooga marka waa bangi dhammaystiran isaga laftigiisu waalad premier waaladku oo waa bangi dhammaystiran oo qofka u saamaxaya isagoo aan xaruntii iman inuu maamusho xisaabaadkiisii bangi